Barasabka ismaamulka Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya Cali Bunow Qorane ayaa sheegay inuu maxkamada la tiigsan doono xildhibaano laga soo doorto deegaanka hoostaga ismaamulka Siyalo kuwaas oo ku eedeeyay inay lahaayeen sababta ay ku dhinteen saddex ruux oo ka soo jeeda deegaanka Garissa warkaas waxa magaalada Garissa inooga soo diray wariyaheena Hashim Aw Baraar weeraray soo qaadeen koox beeleed oo hubaysan oo ka soo jeeda maamulka Siyalo ayaa dil saddex ruux iyo dhaawac ka geystay soodinta ay la wadaagaan maamulka Garissa waaxdiisa lagdheera goob joogayaal ayaa xaqiijiyay inay dagaal yahanada ka soo kicitamay Siyalo ay dil ka geysteen deedna geel ay ka dhaceen deegaanka ismaamulka Garissa kuwaas oo durbadiiba u tallaabiyay dhanka Siyalo Barasabka maamulka Garissa Cali Bunow Qorane ayaa falkaasi ku eedeeyay xildhibaanka soo jeeda degmada ka tirsan ismaamulka Siyalo wuxuu la sheegay inay sandhici doonin dadka ismaamulka Garissa inay handadaad uga guuri doonaan qayb ka mid ah dalka Kenya Helder wixii ka dhacay waa nasiib darro Nin MB meesha ka oo uu malay kolba si uun aan la filayay inuu ku soo galay yaa dadkiisa kicinaya Kenya di adduunka la adduunkaasayto hebel ha guuro hebel inta ha maro hebel inta waa laga soo tagay ma jirto meel aan deganahay maanta oo aan ka guurayna ma jirto anaga mudanaha ayaa dowladda ka codsaday in xildhibaankaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dowladdana waxaan ka codsanay in biga ay isaga tallaabo laga qaado annaka kama aad gudanayna dad raaciyad ah oo iska degan oo nala degan meesha aan deganahay haddii isoolo ay tahay ayadoo isoolo ay deganahayna annaka haddii booran ay degantay dhul oo Garissa dhulka ugu ka mid yahay ree Garissa nimay ku deganaanayaan ruux meel laga rabay ma jirto Gabana ismaamulka Garissa Cali Bunow Qorane oo ku sugnaa munaasabad ka dhacaysay magaalada Masalaan ee ka tirsan ismaamulka Garissa oo ka sii hadlaya arrimaha la xiriira deegaanka iyo soodimaha ayaa u sheegay dadka Soomaalida deegaanka in aan laga xigin khayraadka wabiga Tana River iyo guud ahaan badalka. Anaka iyo Tana River xuduud waxaa noo ee wabiga. Taas ma aha meeshana lama degi karo. Dhanka kale, Senetka maamulka Garissa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa sheegay inay kulan degdeg ah qaadanayaan kaasi oo looga xaajoonaya arrimaha la xiriira dilkaasi ka dhacay soodinta u dhaxaysa maamulka Garissa iyo Siyalo. Arrinta ka dhacday muddoogash oo marxadda maqalle maxaa ballale marka Nairobi ku noqoto wasiirka shaqada ammaanka inaan arki doono gabadh adeeto iyadana sagata oo ka imaatay Siyalo oo gabadh aad u fiican iyadana waad arki doonaa waxaana ka codsanayna gobnarkana inuu la hadlo gobnarka Siyalo sifo shir qaran ee oo reer Garissa aan dadka awoolo la hadlo sidii ammaan iyo walaaltinimada ku soo celin lahayd Hashim Maxamuud Aw Baraar barnaamijka Hawraar Sane Telefishinka RTN Garissa